Anna Nattokert, Maikri Duhokor. Dat kun je eens gaan halen. Kijk, dat gaat ook al karak op voor die. Dat is wel een. Muziek, kijk, ik ben Southwest. Dus je gaat door die golka. Je de man, maar dat ik alleen salam en tien. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Porto, vocês dizem que é que tem que ter que correr tanto para o eu, mas ele ganha coisa. Vai dar uma produção ali a Aragui. Hamara cada lado, hamara cor, hamara cupahi, hamara canagadi. O que é que está na tábua? Não tem correr isso, não para tanto ali a ter metido no sangrai, mas se é o pelango, mas se é o coro, mas isso não diz que certe. Das as tem correr te tábua. Isso não cumpre mais hein. Porque isso não se tem, você tem que isso agora tem que ter sim coisa. Wali aamin sana aday gudoomiyaha ma tawli aray wali falaan inta balan madaxweyne ku waldan wali aamin sana qof bin aadan ka ama balan haado ama magal haado kartada ka dalada ma ooshi intu si balan ay ka talan ma qaado marka qofkii awood la shaqada qowdo karo wali si ka taliyay intii si shaqada siida hadii balan ka tan haato taas taliyo tan kala aan ma dihor wasaaradda waxbarashada ku shaqeeyay ila taliyaha wasiirka hay Tatali a wasiirka hay wasaaradda waxbarashada ku shaqeeyay markaas tawli iska dayanay intii iskoolaadka inta dhisna iska dayanay madama iskoolaadka iska dhisay la dhisay fadani dabaatada intii weyn ay tahay tawli haytay may hagalo koro wadankii may jeeyi koro qalabkii wala kala saay jidkii la maray ma leh marka madama in NGO yin wala dhisay iyo wala sheeraya iyo ko aankii imi inta sare lu fadhi dawladdi dhatar u dhigay maxaa baa soo laagay masuuliyad marka dabaatada intii weyn ay tahay sanayay fahamka qortaan marka caqaladan haysta oo al shabaab badani jeeyay intii wadankii gobolkiiba gadaal aan ruuxay gadaal aan ku hayo laakiin aad tan runtii wali eedan ka fasax faraxsan intaan aragay intaan ka lugaay koro dadka awal oo ma leeyahay oo amison ama dadka lagu waadiyo deegaan lahayn oo dadkii kaana leeyay oo la baxteen aan jarno runtii tan hadalan la nagadaw dadkiina kula kula taliyo dawladdiina in sheero taas taas eedan fayn taas wasaaradda caafimaadka muhiimad weyn wali siyaasay gobolada oo walba degmooyin kolban lahayn i gobolada walba aan lahayn isbitaal caafimaad ama daryeel caafimaad aan lahayn intii walan soo biyaan markan kureyt gobolka bakoolna ma esha leedi intaan daladii anaa ma kukooy gobolka bakool lampar wana iyo fadaaya haddii markan kureyt iyo soo biyaan intii wala soo biyaan runtii dhaqaatiir leh haddii weydiisiteen daawadii markaan siin sheegay laakiin waa ku badan taasi hamilii ka jari kaan siin suubi insha allah waan isugu kagalaas intii aan meel lasrooga ixtaa waxaan iga dadka wadan booy marka wali la fadaayna intii gobolka dasmadii ilaha ka jeesado oo walan qabo taas madii aan ku baxa isin naftirkiin gobolyaa barshow markaana seeni oo intaaladan aragay dadkii shoo waa dhiseen dadkii shoo suubiyeen isbitaaladii dadkii shoo qalabkii hadareen dadkii dhaqaatiirkii gobolka dhalatii yaaka nagadeen beeslaan intii dadka oo ka shaqeeya markii isin naftirkiin wala sii faday intii dadkii la abaabulay dadkii la eega isin iska filanaada wal suubsada taladii ga sambasada waa isan qabsada kartaan qabsada intii laasii bujira wala siin sheena laakiin haddii isan suubtaan leh intii dad wala siin sheena wali taawiya wal badan ka qaadaas intii walaagi isan qadaasan isan bilisan qadaasan isan degtaan wali dareemo kore qabiiladan ka badan oo shabaab ka jara waa qabiilada olanka ogolaayna intii wala sii ama marka wala qaybsado macquuliyo oo hoos landa kaw marka taasna wali sii dad daarmay intii suubtulaadla aragay intii la sarreebo aragay intii laflaflo la sarreebo dabaatada imeel yahna deersid arbo haytaan runtii walaa isan haysataan saxaaqi in qaybsado dadka kiina markiisan la taladaasan ama wal kula taladaasan ama wal siyaasan ama gadaraji siyaasan saxaaq leh dadka kiina walan siiyo haddii kalena dabaatadu geedka ka jarna boqol ka sana xataa dareer intaan ku baxa doono mataawo runtii eedan mahadsantii hadawaa sida hayno haytaan eedan ka faraxsanna hanagashadiina na warsadiina ma esha leedi hanagadaan halma mar badan ahana nagadu doono ilaa un faran gobolka intii susul mootan beli un kulaayn isigii lagu furaa intii geesin insha allah deg deg sinna nagadaana xamraka nagadaana marka runtii qofki su-aal qabaya wali siyaane tan kelmidoodkiisan qabtaan sin ku jawaaban sin mukaasin sangeedan mahadsanta